kusoo dhawaada warka galabnimacalin sida midiga fadlan haddaan ugu cusubta subscribe saarkom beelka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi ah jadwalkii doorashada ee golaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya oo gebi ahaanba fashilmay waxaa dib u dhac uu ku yimid jadwalkii doorashada ee xildhibaanada aqalka sare ee horey loo soo saaray kadib heshiiskii siyaasadeed ee ay dhowaan muqdisho ku gaareen dowladda dhexe dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir qorshaha ayaa ahaa in 1 December 2020 oo maanta ahi in ay dowlad goboleedyada dalka ka bilaabaan doorashada xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya aqalka sare balse fashil ayaa ku yimid jadwalkii hore loo shaaciyey sida u muuqata ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo loo qaaday dhaqangelinta jadwalkaasi oo lagu caddeeyey in doorashada aqalka sare ay dhacayso 1 ilaa 10 bisha December waxaa loo asteeyey doorashada aqalka sare 1 December 2020 doorashada xildhibaanada golaha shacabka 10 ilaa 27 December 2020 doorashada guddoonka iyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa loo asteeyey 1 Janaayo ilaa 8 Febraayo 2020 sababta ayaa waxaa lala xiriirinayaa khilaafka ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka oo ay walaac ka muujiyeen hogaamiyaasha mucaaradka intooda badan sidoo kale arrinta labaad ee dib u dhigtay jadwalka doorashooyinka ayaa ah in aysan weli maamulada jubbaland iyo puntland soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed kuwaas oo mas-uul ka ahaa doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si kastaba dib u dhaca ayaa saameyn ku yeelatay doorashada 2020 oo horey jadwalka loo soo saaray waxaana weli jira ismariwaa xooggan oo ka taagan hannaanka loo marayo guddiyada doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee lama oga halka ay ku biyashuba doonto dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey cillad ku timid diyaarad ay la socdeen madaxda ka tirsan maamulka hirshabeelle faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa cillad ku timid diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle oo ku sii jeeday magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ee bartamaha dalkaasi diyaaradda oo ka soo ambabaxday magaalada Jowhar ayaa cillad dhinaca matoorka ahi ay ku qabsatay hawada waxaana ay siday wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cabdixakiim Luqmaan Maxamed isla markaasina uu qayb ka ahaa wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Khayre wararka ayaa sheegaya in diyaaradda uu si degdeg ah duuliyaha ugu soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aden Cadde magaalada Muqdisho ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u xaqiijiyey jiritaanka warkan iyaga oo shaaciyey cilladda ay ku timid ay ka mid tahay matoorada diyaaradda sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay diyaarad kale ka qaateen garoonka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wafdigan ayaa ku socdo beledweyne si ay uga qayb noqdaan xalinta xiisadda ka taagan gudaha magaaladaasi ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ahi oo laga bixiyey shilkaasi balse ma jirto wax khasaare ahi oo ka dhashay cilladda ku timid diyaaradda madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa inta badan isticmaala diyaarado marka ay tagayaan degmooyinka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maadaama inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ay go'doomiyeen magaalooyinka deegaanada uu ka arabiyo maamulkaasi dhinaca kale shir looga hadlaya amniga oo magaalada Muqdisho ka furmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddoomiyey shir weynaha isuduwinta amniga kaasoo maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirkani ayaa sidoo kale looga hadlayay arrimaha cadaaladda kaas oo ay ka qayb galeen wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda iyo wakiilo ka socda beesha caalamka shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda maamulada dalka iyadoo inta uu socdo lagu falanqayn doono xaaladda ammaan ee Soomaaliya Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sugidda ammaanka iyo sidoo kale dhismaha ciidan booliis Soomaaliyeed. xog xasaasiya beesha caalamka oo soo faragelisay khilaafka doorashooyinka iyo go'aan xasaasiya oo qaadatay isla markaasina doonaysa in arrintani soo afjarto xubnaha beesha caalamka oo bilaabay inay farageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka soomaaliya oo weli muran ka taagan yahay kadib markii musharaxiinta qaar ee madaxweynaha soomaaliya ay ka soo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ay magacaawday dowladda federaalka soomaaliya xubno ka tirsan beesha caalamka oo u horkacayo wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya ambassador James Iswaan ayaa waxa ay kulan dhinac ca internetka ahay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ayaga oo sidoo kale soo dhaweeyay safarkii la xiriira doorashooyinka socda ee uu dhowaan ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble magaalada Baydhabo isla markaasina uu kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed beesha caalamka waxay tiri waxaa qayb ka ah wadatashida joogtada ah ee lala yeelanayo hogaamiyaasha iyo
siyaasiinta Soomaaliyeed ayay qaramada midoobay iyo xubnaha ka mid ah saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kulan la yeesheen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayagoo kala hadlay doorashooyinka soo socda waxayna soo dhaweeyeen safaradiisa qorsheysan ee uu kula kulmay hoggaamiyasha dawladda xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya oo uu ka bilaabay booqashadiisii uu dhawaan ku tagay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu yiri war ka soo baxay qaramada midoobay dhinaca kale xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda dawlad goboleedyada dalka waxaana dorraad garowa tagay wafdi uu hoggaaminayo ku-xigeenkiisa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Master Seninga iyaga oo la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay waxaana madaxweynaha Puntland oo xubnaha beesha caalamka la wadaagay sidii loogu gudbi lahaa marxaladda lagu jiro sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ahay oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelaysa qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay hoggaamiyasha Soomaalida in ay sii wadaan wada hadalka dhexdooda ahi iyo sidoo kale in la sii xoojiyo dareen ku dhisan is-afgarad kaas oo dhowaanahan horumar sameeyay xilli diyaar garowga doorashooyinka qaranka ay soo dhowdahay xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidoo kale ula kulmay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka qaranka ee muranka badan dhaliyay dhinaca kale Jubbaland oo sheegtay sababta ay u magacaabi la'dahay guddida doorashooyinka qaranka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka 2021-2022 Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ugu horreyntii soo hadal qaaday dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka dalka gaar ahaan sababta ay Jubbaland u soo magacaabi la'dahay xubnaha ku matalaya guddida doorashooyinka ee heer dowlad goboleed madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shuruud uga dhigay soo gudbinta xubnaha in dowladda Soomaaliya ay marka hore fuliso ballanqaadyadii ay la gashay Jubbaland gaar ahaan arrinta gobolka Gedo oo ay weli ka howlgalaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale wuxuu ku eedeeyay dawladda Soomaaliya in ay ka gaabisay fulinta heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale intaasii ku daray in xubnaha ku matalaya guddida doorashooyinka aysan soo magacaabi doonin ilaa inta xal laga gaarayo hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismariwaa uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada oo ay horay walaac uga muujiyeen musharaxiinta ugu tunka weyn dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Farmaajo iyo Fahad Yaasin ayaa waxaa saaran cadaadis aad u xoogan beesha caalamka iyo siyaasiinta Soomaaliyeed lamana oga in arrintaasi qaadan doonaan isla markaasina ay ka tanaasuli doonaan hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan ah wixii uu ku dhago in lala jaro maahine inuu marnaba ka tanaasulin